ciyaaruhu waa qayb ka mid ah dhiirigelinta daayirta bulshaduna waxay ku horumartaa marka ay dadaal geliso sidii ay u taakulayn lahayd isla markaana u dardargelin lahayd dhalinyaradeeda halkani waa garoonka kubadda cagta ee howlaha guud kuna yaala magaalada Burco waxa laga daahfuray wareeg kubadeed oo lagu magacdaray Lucky Cup kaasi ay fooda isku dari doonaan 12 kooxood oo ka mid ah naadiyada heerka labaad ee ka aasaasan magaalada Burco xildhibaan Cabdillaahi Xasan waa qaban qaabiyaha hirgeliyaha isla markaasina suurtageliyaha inay dhalinyaradani halkan koobka ku dheelaan isla markaasina maal geliyay xildhibaanka oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in 28ka bisha November ay ku beegan tahay 3 sano oo kadib markii loo doortay xubinimada golaha deegaanka waa kan isagoo ka hadlaya hadafkiisa uu joogo golaha deegaanka iyo muhiimadda koobkan iyo ciyaaruhu u leeyihiin daayirta koob ah dhiirigelinta naadiyada heerka labaad koobkaas oo magaciisa la yiraahdo Lucky Cup koobka maanta oo maalinta 18ka waxaan u xulanayaan ay macnaha ku jiraa tahay maanta saddex sano ay ku buuxdo maalintii dhalinyaro badan oo gobolka Togdheere ay u codeynayeen 174 xidhibaan waxa ka soo wareegay 3 sano marka maanta waxaan astaan uga dhignay inaan tusno inaan ognahay codeyntii iyo dhibti badneed ay maalintan noo soo mareen inay la socdaan inaan xusuusanahay malaha wax xisleyn xidhibaan way ilaawin laakiin kulli aanu maan ilaawin aday tahay dhalinyartii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya maalinta hawshay noo galeen ana anaguna weliga way ilaaween inay ku beegan tahay maan olow holo tartankan ma aha tartankii ugu horeeyay aan qabto waa kii 12-aad aan qabtay intaan xidhibaanka ahaa waa kii 12-aad waxay qorsheysnaa sanad walba inaan qabto sanadkii walba inaan laba tartan qabto laakiin maanta laga bilaabo waxaan ka dhigayaa saddex tartan sanadkii walba inaan qabto saddex tartan haddii la yiraahdo waxa farxad noo ah inaa sanad guuradii saddexaad ay ka soo wareegtay baahintii aan musharaxiinta ahayn in maanta ku buuxdo oo Ilaahay anagoo nabad qabna anagoo xildhibaana inaanu wadi tartano u qabanna dhalinyarti waxa iga go'an horumarka degmada horumarka dhalinyarada horumarka sportiska iyo haday suugaanta tahay haday waxbarasho tahay haday baahiyaha aasaasiga tahay wax alaala wixii taalka iyaga inaan waxba kala harin laana qaban doono markii aanu halkan imaninay umaanay ma inaan ka shaqaysanayna dadka iyaga iyo degmadayada wax u qabanow nim hadaanu doonayna inaanu ka shaqaysano business baan furanay tukaamaan furanay iyo maqaaxiyo iyo supermarket iyo laakiin waxaanu ka dooranay inaan dadka iyaga u shaqeyno dalka iyaga u shaqeyno degmadayada u shaqeyno tiina Ilaahay uu nagu ogyahay anaguna insha Allah italkayga waxaanu rajaynaynaa inaana waxba kala harin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad oo u mahadnaqayaa naadiyadii halkan isugu yimi bahda garsoorka bahda saxafada dhamaantii waxaan ku hambalyeynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad nagala qayb qaadateen furitaanka tartankan insha Allah dhamaantii waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo guul iyo gobonimo wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kabtanada kooxaha 12-ka ayaa ka dareen celiyay furitaanka koobkan una mahadnaqay xildhibaanka naadiyada wareegan ciyaaray una furay xildhibaanka naqaaliga Cabdillaan Cabdillaahi waxaan leeyahay naadiyada insha Allah kubada waa nabad in wax kasta nabad lagu ciyaaraa fiican iska kana mid ah kulli goleyaasha deegaanka Burco inkasta ayna kuwa kale ee xildhibaanada kale waxba ay kulli u qabanta dhalinyarada kale laakiin mar walba waxaan anagu baaq ugu diranaa de xildhibaanada kale ee ka tirsan deegaanka deegaanka in sax xildhibaan la kiyo kale ee dhalinyaro taageera wixii saaray waa dhalinyaro gaaga Cabdillaahi oo noo furay koobkan 12 kooxood aan ka midnahay waxaan leenahay xildhibaanada kale sida ay xildhibaan laakiin noogu furay koobka idinku dhalinyarada u taagantay maanta wax la diirtay oo dhalinyarada marka waxaan leenahay xildhibaanada kale ee inay naga soo hagaajiyaan de waan laki aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wax leh xildhibaanada kale ee gobolka tirsana ha ku daydeen xildhibaanka oo taa mid la mid ah sameeyeen celinaya xildhibaan Cabdillaahi halkan waxa uga mahadnaqayaa xildhibaan Cabdillaahi sahal aadan gudoomiyihii hore ee xisbiga kulmiye gobolka Togdheer ayaa isaguna goobta ka hadlay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradan waqtigoodii chaaniskooda ku alamitaynaya ee tahriibti iyo maxaan ku raadeeyaa balwada hadda camimtay dhalinyaradii ka badbaaday
مر لباد وحن مهندق يا حلبان عبد اللهكي خير الله سيء أو قبتي ترتن كان كوب كنا دقي وحن لا يدل يرضو دمان باش الله هذا كبدو كبدو حويان والشيء فرفرات دلنيارد برشاد دلنيارد وحيك بلابان تامرك قرون كسوي مادان كبدا يسوي مادان أنا وبريان دلنيارد ها كبدا والعياري تري آدنا وحنو لها صاحبة بضان وكوحدي آنسكوهر نمادنا آنسكو دعنبا وان صاحبي تري تيمم كيغنا وان صاحبة نوهين مركا وحيلي هذا هي صاحب دو يا صاحب فوق بويل هذا هي لان يرادو حان كولا تالين لها انتا قرون كا اسكو غابسان لهايدين اسكو لان لين لهايدين واحد كاسبتان صاحب تنمو وينيو والبا صاحب كا وقرون كا وكلا كل مو يكولا صاحبو وحو لقاريا مستقبل كا ايو لقاريا مركي ووين هذان ايورن يا نيكا ايار دالين يرادا هيب الوحان كو صاحب هين قرون كي هولها قود بان كود عيار جرني با قرون كي ساما تاريخ ديسي اقليسا ona yani ka soo xoha eeg saaxiib oo ha 1915kii marka deewala la marayo 20kii iyo 25kii la marayo ayuu 1915kii ayaan garoonka ku wada ciyaar jirnay saaxiib wanaagsan baan noohayn ee kooxdaas aanu ciyaar jirnay saaxiibtinimo noocaas ay leedahay marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa ku soo dhawaada ka wada ciyaarisana saaxiiba ka iska soo horjeeda saaxiiba kubada waxa laga kasba oo laga faa'iida saaxiibtinimo laga kasba caafimaadna waa laga kasba oo laga faa'iida oo qofka alaamitay iyo qofka kale isku mid ma aha subaxii salaad hore inta garoonka soo gashaan oo oradaan saacad inta oradaan saacadna aad alaamitaysan kubada ciyaartaan dabadeedna guriyihiin ku noqotaan biyo isku shubtaan libisataan iskuulkiina qabataan caafimaadkiina taan buu noqonaya gal alxamdulillaah rabbil alamin aad iyo aad waxaan idinku boorinaya inaad kubada la saaxiibtaan kubada iyo inta ciyaartaba la saaxiiba saas ay danta ku jirtaa maskaxdiinana wax kale ka saara sidaad guulu gaari lahaydeen inta koobka hantii lahaydeen kooxdi shalay idin ka badisay inaad bari ka badisaan hamigiinu nooca ahaado alxamdulillaah rabbil alamin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saxaafadana waxaan leeyahay aad iyo aad baan mahadsantiin asalaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto shabakada caalamiga burco online